ku sadhow nuriya.com intermarket magaalka muunadooda internetka muqaalkooda ku baashay masne ha ka toomin nuriya umadona waxaad maanta ka doonto sugu meesid maalmo minid ka ama daahe nuriya ogsoono suuqa online ka ah nuriya.com waxa aad ka helisaan dharka iyo kabaha ragga iyo dumarka kale oo kugu diyaara toobabka iyo duruucda u dambeysay bacwiine iyo half-bac iyo waliba cabaayadihi maxmin la soo deg abka nuriya.com oo hal qiima dhimis 120 iyo in ka badana kala soo deg abka nuriya.com Play Store-ka iyo App Store-ka adiga oo ku qoraya Nuriya Nuriya.com waxaad kaloo ka helaysaan dalabaadka alaabta dibadda oo tafaariiq ah oo si dhakhso badan lagu keenayo Nuriya.com markasta